munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa xisbiga talada haya ee kulmiye ku qabtay hotel guuleed ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay soo wada qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada haya ee kulmiye iyo ururka dhalinyarta mutadawiciinta ololaha kulmiye ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada haya ee kulmiye oo ugu horreeyay musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada haya ee kulmiye mudane Muuse Biix Cabdi iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi. Ugu horreyn buu halkaasi kelmado kala duwan ka soo jeediyay qaar ka mid ah dhalinyarta degmooyinka caasimadda Hargeysa, iyagoo u ballan qaaday inay codkooda iyo cududooda siin doonaan xisbiga talada haya ee kulmiye, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida kulmiye ay codkooda ku siiyaan kuna taageeraan iyagoo doonaya in waddanka halkan uu joogo laga sii wado horumarka lahaa maanta gacanta lagu haya halkaa laga sii wado. Dhammaan degmooyinka aanu saaxiibada nahay ee ka soo qayb galayna waa salaamayaa sida ay u soo ajiibeen iyo muddada dheer ee aanu soo wada shaqaynayna inaanu halkanka ku soo wada jirnay. Halka waxaa ku qoran board weyn waa MOP waa mutadawiciinta ololaha kulmiye. Xisbiga kulmiye maadaamuu muddo badan soo jiray oo aanu ahayn xisbi maanta la tijaabinayo horey loo soo tijaabiyey, waxaanu ku dadaalnay oo aanu ka howlgalay sidii berigii hore ee kulmiye uu bilaabmay ee doorashadii hore 2003 lagaga guulaystay ee uu danta guud ugu aqbalay 80 cod ayaa ee danta guud uga shaqeeyey ee markii dambe ku guulaystayna maxay ahayd danta guud horumariyey. Hadday tahay kaabay, hadday tahay ciidamada, hadday tahay laamiyada, hadday tahay dekedaha, xisbiga kulmiye waxay noodhan karnaayee xukuumaddiisu waa xisbiga suurtageliyey jamhuuriyaddeenna Soomaaliland oo aan ictiraaf caalami ah helin in adduunyadu ku kalsoonaato oo dekedaha la maalgeliyo oo adduunyadu ina soo eegto waa xisbiga suurtageliyey. Maadaama xisbigu howlahaas oo dhan qabtay mutadawiciinta ololaha kulmiye ee degmooyinka gobolka Maroodijeer gaar ahaan caasimadda ay isku garteen inay si hiil iyo hooba codkooda ku siiyaan, taasoo aanu maxay ahayd haddii 2010-kii haddaynu dib ugu noqono ololihii kulmiye markuu ku jiray waxaa aan ku dhag ahaa haddii aanu ku nahaynin kulmiye aanu nahay maanta uu ku nahayo oo uu dalkii hayo oo uu dhaqaalihii hayo oo wax walba hagaajiyey miyaynaan kulmiye codkeenna siinay walaalayaal? Afka dhalinyarada degmada gacan libaax run ahaantii dhalinyaradan ma aha dhalinyaro kasoo gudigaroobtay xusbi, ma aha dhalinyaro maanta xusbiga ku soo biiraya, waa dhalinyaro mutadawiciin ah waliyaha dhalinyarada mutadawiciinta ololaha xisbiga kulmiye, waa dhalinyaro iskooda soo abaabulay, waa dhalinyaro iyagu ka fikiray mustaqbalkooda, waa dhalinyaro isweydiiyey xaaladda lagu jiro marxaladda lagu jiro dalka dadka iyo diinta ayaa lagu aamini karaa. Run ahaantii aqoonyahankan dhalinyaradan waa aqoonyahan waayeel waxgarad waayaarag isugu jira run ahaantii degmada gacan libaax barnaamijka aan kaga qayb qaadanayno waxa weeyaan run ahaantii wax badan baa la ololeeyaa. Kale waxaa halkaasi kelmado kala duwan ka soo jeediyay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada haya ee kulmiye. waxaa la sameeyey 37 xarumood ayaa magaalada Hargeysa laga sameeyey oo mutadawiciintu u gelayso intaas 37 waxa laga sameeyey degmooyinka dhammaan xisbigeen oo dhan marka lagu daro hoggaankayaga waa ay ka maqan yihiin labada musharax musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne kuxigeenka dhammaan inteenna kale laga bilaabo sabtida waxa aynu seexanaynaa xarumaha xisbiga kulmiye
وانتي جبدي مناسبة داسي وحصوا في مري قدوميها حسب جتلاط هي كل مية أهنا مشرح حمد حوينا حسب جاسي يسقى أوجب قيد ما نشع بكرير سمار لأن عد كوداسيان حسب جتلاط هي كل مية. إذا بنا كور علينا نبت قليلا كور علينا أنت هو حن كور يا حسب جا قلب كلام ما تعرف كتبي واحد جميعي نكيل ورجري دولة لبه أيها جميعي أسن الكتري وكل قرية معارك هاي مر هذا أربعة دي بتهاي إيبك وجو تاجن إيجا إيجا آمسكا آمسا يا أرق حمانتا معارك هو حلاه كل هذاي إسنين توتهاي سد حياته وكان نوفمبر واي إسنين كل هذاي إسنين توتهاي إيبك وجو تاجن إيجا آمكا آمسا يا أرق حمانتا عبد الغني عبد الله الصمار نيوز تي في مجلة هرجيسة.